kulan wacan daawadayaal halkaana waa soomaalia life media kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada ugu waaweyn wararkeenaan inkugu qeynana waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada laasacanood iyo xarunta gobolka soola ciidamo dheeraada oo halkaasi soo gaaray iyo beesha dhulbahanti oo fariin adag u dirtay puntland iyo dowlada etoobiya hadaba waxa ay kala hadlayso iyo gargaarka xilligan ay siinayaan xoga kala duwan oo ku saabsan ayaan halkaankugusoo gudbin doonaqodobada kale wararkeena aankugu haynna waxaa kamid noqonaya xoga kala duwan oo laga helay shirar muhiima oo soomaaliya uga furmay magaalada nairobi e caasimada wadanka kenya hadaba dowlada kenya oo markaan hal ballan soomaaliya u sameyneysa maxay tahay ballantaano xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka kenya william rurta horey u wada galeen iyo siyaasiyiin dhaliilo kala duwan ka muujinaya ayaan halkaani kula wadaagi doonaa xogaha kale wararkeen aninkugu kheynana waxaa kamid noqonaya howlgalo kala duwan oo kasocda deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne lafta gareen oo lagu cadaadinayo inuu qaado tilaabo lagu adkeynayo ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo kahortegidda falalka amni daro ee halkaasi ka dhaca iyo dagaalka al-shabaab oo halkaasi mar kale ka bilaabanaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa daawade muuqaalkan haduu kusoo gaara si sheergaree somaliafmidisbskareebsaars qayb kaga noqotayd saaxiibada sida joogtadan ugu xiran ee mar walba daawada xogaha xasaasiga halkan aan soo gelino haddii aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada laasacanood ayaa isu soo taraya iyadoo ciidamo dheeraada halkaasi la geeya islamarkaana gormadyo kala duwan ay helayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya wararka naga soo gaaraya magaalada laasacanood ee gobolka sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gormad ah iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana ac c ay halkaasi saacadihii ugu dambeeyay isku hordhafadhiyeen islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalo qarar ay halkaasi ka dhici karaan maadaama dhinacyadan ay isku habaroorsanayeen labadii maalmood ela soo dhaafay ciidamadan ayaa la sheegaya in markii hore ay kasoo kicitimeen deegaano iyo degmooyan ka tirsan gobolada sool bari iyo sidoo kale deegaano kale waxa ayna gaadiidka dagaalka iyo hubka culus sida la sheegay ciidamadani watan ayagoo gudaa ugalay magaalada lsacanoodsoo iyosioo al degan kalehoosyimada ciidamada dheeraadka ee maanta gaaray lasacanood ayaana la sheegay inayyihiin kuwaa beeleed u abaabulan iyago oobiaabayqqyo culuswsu adanin

d u abaabulan habeeleedka ay soo badanayeen dhowrkii todobaad ee lasoo dhaafa isla markaana abaabulka xoogan ee dagaalka halkaas u kasocday waxay sheegeen dhinacyadani inay qaadan doonaan tilaabo degdeg aho ku adan dagaalkan iyo sidoo kale waa laga yeelay maadaama a jiraan waxyaabo badan oo si weyn u saameynaya dhinacyadani marka la firiyo qorshaha iyo sidoo kale qaadashada go-aamada kala duwan ee arimahani ku gadaaman iyo in laga fogaado tilaabooyinka la qaadanayo maadaama ay jiraan waxyaabo kaladuwan kuwaasi oo u muuqda inay ka qayb qaadanayn dagaalkasod ayaana imaanaysa xili deegaanka na laga dareemayo xaalada magaalada laasacanood iyo sidoo kale deegaanada ku dhow inkasto n laga cabsi qabo ininoakaasay markale ku dagaalami karan islamarkaana xiigadhaqaaqyada sod sidaas u muuqanayaan xukuumada somalilan ayaa horey waxay gu eedeysay dagaalka laasacanood inay qeyb ka yihiin dhinacyo kale oo kuwaasi ooka bar dagaalama kuwa dadka degaanka halka ay eedeyntaasi waba kamajiraan ku tilmaameen dhinacyada c ujeedisay wansgi isla markaana lagu muujinayo in lagu qariyo dhibaatooyinkai baaxada lahaa ee ka dhacay magaalada laasacanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimada kuwaasoo ka dhasha dagaalka balse taasi aan la aqbali karin dad badan ayaa markaani waxay iyagu ku naawalayeen in dagaalka laasacanood la joojiyo lana qaato hal tilaabo oo muhiima taasi oo xal lagu raadinaya dagaalka dhaca iyo ka fogaashaha waxyaabaha saameynta weyne keeni kara naisimada dhaqanka ee beesha nsc ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalada suurtagal aysan ahayn inta ciidamada somalilan sidoo kale kusugan yihin guud ahaan gobolka soola iyada oo somalilan dhankeeda ay dalbatay in xooga gala sacaanood ku dagaalamaya ay ka baxaan magaalada si wadahadal iyo nabad looga gaaro maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasoo iyagu sheegeen in dagaalkan ay ku ogaadeen arimahan oo dhan ayaana imaanaya xili ay dowlada etoobiya dhowaan bilowday dadaalo nabadeed oo dhinacyadani la isugu keenayo isla markaan l doonay in lagu xaliyo xiisada taagan xalna laga gaaro balse ilaa iy haanma muuqatoifaalo arintaasku adan oo dagaalka lagu joojin karo dagaalka udhexeeya ciidamada somalilan iyo sido l w daa deganacc ayanqaatay nmudo bilkaasi ay ku dintee dad badanoo shacab kuadhaawamee kuw al sid al barakcumaanqosgaaraaabaailaar marqaramaaiosiwaaa caltgeera dhinaca ay muujinaaaalodaaqaabadagala lo joojin laha lagana fogaado waxyaabo badan kuwaas oo saameyn kara dhinacyadani marka la fiiriyo dadaalada socda iyo qorshayaasha u muuqda in dagaalkn log hortagaw dinaya qors yag inkahortagaan wax walba oo dibaato abuura laga fiisaotiaaboyi kaladuwan dhinacadn aad goaa ayaumuuqdain samenwey ku yelkaradhinacyadani dowlada etoobia ayywasheginy ku gaansrn qaar kami dhinacyadn wadahadaladi soday isar toos magacyadooda u sheegeen balse waxa ay markaani ku eedeynayaan hal dhinac oo kuwaani ka mid a ayagu inay qaateen go-aamo halisa kuwaasi oo muujinaya in aysan raalli ka ahayn in dagaalkani la joojiyoy islamarkaan ay qaataan tillaabooyina xal lagu raadinaya waxyaabaha waqti xadirkan dhacaya waagaag daawadayaal waxaad la socotaan wararka somaalia life midiy markaana waxa magaalada nairobi ee dalka kenya shir muhiima uga furmay dowlada federaalk soomaaliya iyo hey-ada lacagta aduunka a m f iyo sidoo kale bangiga aduunka shirkani ayaana waxa hormoud u ah wasaarada maaliyada soomaaliya waxaana lagu gorfeyn doonaa arimaha muhiimka u ah baaamijka dencafinta soomaaliya horumarinta hanaanka maamulka guud ee maaliyada dalka shirkani ayaa sidoo kale waxaa looga arinsanaya sidii xooga loo saari lahaa dhamaystirka aint somaaliya iyadoo laisla egayo markan shuruudaha iyo banaamiyada muhiimka u ah sida looga gaari lahaa arintan dhamaytikaaiwaka maaliaukmada frak somaalia r cilmi maxamuud nur oo shirkan si rasmi a furay ayaa isagu waxa uu sheegay in muhiimada a weyn ay taay in furitaanashuruudaa iyo sidoo kale in xiligan la dardargeliyo ay kaalin weyn ka qaadanaysa arimaha taagan hay-ada lacagta aduunkaayaan sheega in soomaaliya ay markan usoo jeedisadaraweyn

iyo doorkeeda ku aadan moujinta dadaaladani socda si looga guulgaaro islamarkaana loo dhamaystiro wada hadaladi socday shirkani ayaa sidoo ale waa ka qeybgalay n wasaarada qorencadaalada bankigahee ee omlxafikaarawaaariyo sioal mas-uuliyi kale tirs yo waiia riiyo h-ada kale ee soomaaliya ka taageera dhinacyada lacaga waa soda qorshyaal kala duwan iyo dadaalla doona in dhowra biloosoo ada lagu dardergeliya arimaha dancafinta soomaaliya waagaagdaawadiya waaa la socot wararka soomaalia lmi mar had aeegno madaxweyna maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftgareen ayaa waxa wadaa qorsho weyn kaasi o kudoonaya in deegaanadiis ka dhaqangeliy si looga hortago dagaalk kadhanka al-shabaab islamarkaan dlaa fra somalia mudooyina ugu dabeye yao waday tilaabooyi kala duan iyo qorsyaala doonay in lagu dardargeliya arimahaas maadaama ay jirn waxyaabo badan oo si usaameyna markala firiyo dadaalada socd iyo qorsayaaa kala duwan ee deganadaasadaa muqata in dadaaladani ayyihii kuga saameyn weyna ku yeelan kara dhinacyadani waaan markaan la sheegay insiodagala doonay in loo dhaqangeliyo go-aanka madaweynaha jamhuuriyad federalk soomaaliya xasan sheeh maxamuud kaas sag dhowaan sheegay in deeganada maamulkaasi laga bilaabayo dagaal kadanka al-shabaab si looga qeyb qaato arintan isla markaan looga fogaado waxyaabo badan oo saameyn kenaya markala fiiriya dadaalada socda iyo qaadashada tilaabooyinka kala duwan waxay muuqda arintaani inay tahay mid si dhinacyadani ayag ay kaga balandagalafa garee ku qasbanaadaa inuu fuliyo amarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuuda si loo dhamaystiro arimaha la xiriira wejiga labaad ee howlgalada kaasi oo dowlada soomaaliya hore ugu sheegtay inay awooda ku saareyso arimaha dagaalka islamarkaana looga fogaanayo waxyaabaha dhibaatooyinka kenaya marka la fiiriyo dadaalada socda iyo qorashayaashana waxa u mqinen